markaad aragtaan waxaa waaye waa waxaan bilownay tabcashada beeraha si looga kaaftamo khudaarihii laga keeni jiray gobollada kale dariskana la sida shabeellada hoose ayadoo xataa practical aan u aragnay in khudaar inta laga qaada loo qaadayo xilliga uu guray webiga afgooye taas oo dadka aada loogu dhiirigeliyey inay beerahooda tabcadaan. Saad aragtaan gobolka Mbaye wuxuu ahaa dhul markii hore beerihiisa ay ku tiirsan yihiin roobka tabci jirayna sida galleyda iyo masagada sinta digirta dalagga beerka roobkaas ku baxo ayaa hadda waxay u guureen badi ahaan saad u aragtid inay ceelal ka qotaan beeraha kadibna ay tabcadaan. mudanayaal iyo marweyn, waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Niles Furniture oo Soy Group. In ka badan 30 shay oo qiimahooda la soo jabiyey ayaa kugu diyaar ah. Hadda waxaad aragtaan beertan waxaan diyaarinay qayb ka mid ah preparation landigan wadnaa qayb waxaan soo tusay sida waxaa noo baxay barbarooniga iyo basasha iyo begelka iyo saad u aragteen qaybtan kalena haddaan diyaaritaankeeda wadanaa si aan u soo saarno dalag ku filan dadka hadda supply garaynaya magaalada annagana aan kaga qayb qaadano oon u dhoofino degmooyinka nagu hareersan ee gobolka Baay iyo Kanbakool si aan u daboolno baahida noocaas ah. fadhiga La Vera waa 995 pound oo keliya. Miiska qadada 299 oo keliya. Miiska qadada ee kala baxa waa 69 pound oo keliya. Waan aragtaan dhammaan beeraha dariska ah, beeraha dariska naga ah, nagu dhagan waxa ay tabcayaan mooskii ka baxayo babeelmadii. Waxaa kaloo baxaya liintii, waxaa kaloo baxaya qarihii, babaaygii, qudaar wixii loo baxnaa oo dhan iyo sidaa karootada. Uma malaynayo maanta wax qudaarba sheeganaya barbarooniga, kabsar caleenka, basasha. Waxaan hadda gacmeygan kugu hayay ka mid tahay waxa hadda beerta kasoo gooyay. Taasoon dadka oo dhan aan ku dhiirigelinayna dhammaan inay dhulkooda tabcadaan si looga kaaftoomo deeqdan bannaanka ka imaanaysa ee dadka lagu lagoynayo oon u naqaano. Ayaga waxay dhahaan humanitarian aid. Laakiin anagu waxaan dhahnaa waa dead aid. Waa dead wax dadka lagu dilaayo. Uma baahno nin maanta beer haysto oo wax tabcan karo waxna soo saari karo in lagu caawiyo beertiisa waddana loo dhiso si uu dalaggiisa uu suuq ugu helo suuqna loogu sameeyo intii lagu mashquuli lahaa waxaana micno ayna taraynin qof lagu caawin lahaa oo la dhihi lahaa waxaana nin qabana wixin ay waxba yahay beri ayna ahayn. Waxaan dadkaas kula talin lahaa inay dadka ku taageeraan si ayaga wax u soo saartaan si ay lugahooda ugu soo istaagaan berina ay uga kaaftoobaan. Markaan nin dhulkaan haysto oo barwaaqadan Ilaahay sii tabcan kara beertiisa oo maanta haysta awooddaas ayaa bajaaj wada mise kaar meel u taagan bishii 80 doolar la siiyey. Waxaan dhihi karaa waa nin taajir haddana faqiir ah. Markaan dhulkanaga haddaan tabcano waxaan jecelnahay inaan mustaqbalka aan caawino dadka xataa kale u baahan caawimaadda. Inaad wax badan ku ogaato ololaha socda soo booqo bartayada Facebook kadibna riix meesha ay ku qoran tahay December campaign. 48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaash ah ayaa gurigaaga lagugu keenayaa.